wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha hiirshabeelle maxamed cali caadle oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa degmada raagaceelo u magacaabay maamul cusub oo bedeli doona maamulkii hore. Wasiir caadle ayaa sidoo kale ka hadlay in maalmaha soo socda baarlamaanka hiirshabeelle la horgeyn doono sharciga dhismaha dowladda hoose oo dhowaan golaha wasiirada hiirshabeelle ay meel mariyeen. Sidii ma aragtay dhisitaankii dowladaha hoose ama golihii deegaanka oo aan beryahan barnaamijka hore aan wadnay, waxaan asbuucii lasoo dhaafay ansixinay hindisa sharciyeedkii ma aragtay lagu dhisayo golaha deegaanka oo kasoo gudbay golaha wasiirada una soo gudbay ma aragtay golaha sharci dejinta, oo aan maanta u ballansanay haddii ilaahay iraado saacadaha soo socda in aan baarlamaanka hortiis aan ka akhriyo sharcigii, kadibna ayagu ay soo fiirfiiriyaan muddaday 48 saacadood iyo maaragtay waxa ay noqotaba, kadibna ay ansixiyaan haddii ilaahay ka raali noqdo, sidaasna aan ku bilowno shaqadii dhismihii golaha deegaanka. Waxaa kaloo aan sameynay oo aan beryahan wadnay maamul daadejintii oo aan hadda ka horna horay aan u qabanay sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in haddii baarlamaanka hiirshabeelle ay sharciga meel mariyaan, wasiirada ay shaqooyin fara badan degmooyinka ay ka qaban doonaan. Waxaad ogtihiin horta annaga haddii aanay hiirshabeelle shuruucdii wax aan hirgelinayno wax lagu dhisi lahaa ama wax lagu qaban lahay hadda ayaan wadnaa. Waxa baabi'iyey waddankaana waa wax la qabto iyadoo aan sharciga wax kala hagi lahay aan la samayn. Haddii ilaahay ka raali noqdo, marka sharcigan hadda haddii la baasiyo oo maaragtay oo baarlamaanka uu maro oo madaxweynuhu maaragtay uu saxiixo, waxaan rajaynaynaa in aan ayaga laftoor in ay jiri doonaan. Waxaad ogtihiin madaxweynihii hore ee Cali Cabdullaahi Cusuble, waxaan sameynay dhowr degmo ayaan waxaan ka sameynay meesha la yiraahdo Hiiraan, lama dhammaystirin oo ma dhammaystirna. Sida sharcigu uu yahay degmooyinka cusub loo dhisaayo waa in uu soo gudbiyo maaragtay kasoo gudbto wasaaradda arrimaha gudaha ee ka timaado madaxweynaha loo gudbiyo, marka la isla garto markaas loo gudbiyo baarlamaanka, baarlamaanku markaas uu soo aqbalo oo soo ansixiyo aqbalo marka shuruudihii degmada laga rabay laga helo. Marka baarlamaanku uu ansixiyo kabacdi ayaa madaxweynuhu wuxuu kusoo saarayaa maaragtay xeer madaxweyne, sidaas ayayna degmooyinku sharci ku naqanaya. Marka maadaama